السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سودو هذا ملك الدنيا ذاك جوكتان هل كان هو محور ميديا هو يقبر شدة تكنولوجية يو آلدها عسرقة سودو هذا ملك الدنيا ذاك جوكتان ما أنتو حكاها لنا عشر مهم أو آدو مهم أو لو باهاي هاي إن بلشدة لو شغو مركا أصحابي مكوكود عدهي سيدة تان إنو كوسو قرو مركا أستراول سميني سي confirm that you not robot code masa ku soo qoray sida tan koodkii inuu ku soo dhici waayay markii aad u dirdhawan expect kaaga in koodkii lacagta markaa la bixirtay koodkaay uu ku soo dhici waayay muku gu dhacday masa kugu dhacday inuu sidan ku soo qoro find out resistivity for resistivity hadaba ma garan weeydii qaab aad uga baxdo ama dib ma kugu qabsateen marka maanta casharkan ayaan ka hadlinaa oo dad badan ay ku dhigtoodeen insha Allah ana wax rajaynayaa in ay la socon doontaan nin sidii aad isaga ilaalin lahayd waxyaalaha kan oo dhan marka koow waxaan galeynaa one expert keenna si aan u ogaano si aan u xalino arintaasi marka one expert keenna soo galno waana ka baxnaa si aan u sameyno akoon cusub okay waxa sameysanayna akoon cusub marka hadii uu ku sameysay akoon code ku soo dira ama akoon oo aad ku sameysatay lambar ama marka qaar kood ku soo qoro waxyaalahaas fadlan hadder ba ka bax oo mid cusub sameeyso okay okay waxyaalahaas oo dhan si aad u maarato waxaa samaysanaysaa account one click ah oo aan ka dooninba waxba number iyo email iyo waxba aan ka dooninba marka samaysato ku dhufato bas wadanka joogto ayaa dooranaysaa lacagta isticmaalaysa ayaa dooranaysaa waxa ku ciyaarayso game ba ka dhig wadanka koodkiisa gelinaysaa okay marka inta geliso sax ba taabanaysaa marka sax taabatid waxa ku soo baxaya koodka ku isticmaali lahayd marka ku soo baxo koodkii screenshot ayaad ka qaadanaysaa screenshot marka screenshot ka qaadato toos ayaad u galeysaa next ayaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay next screenshot laakiin waanu kaga qaadanayaa si aan uu ilaawno dhaw marka halkan ayaa taabanaysa next ay ku qoran tahay ismaraha qoto log in baad dhahaysa marka muhiimadda meeshaan ugu socono marka uu nimaano halkan taabo ID gaaga ka taabato halkan taabo security setting waa kuwan waxyaalahan oo dhan khalad ka saarnaadaan mobile oo uu miibsan maanta dadku xayiran yihiin koodka way marka waxyaalahan kala dhan iska ilaali emailka xitaa isticmaalin waxba ha isticmaalin intaas oo dhan khalada kaasa taa kaliya sax ku saarnaato bas marka waxa ku adkaan maayaan marka waxa lagaga baahan yahay marka stepka lagaga baahan yahay waxa weeye ina la qalinka taabato marka qalinka taabato edit waa ina ku sameysa profile-kaaga marka profile-ka edit ku sameyso profile-kaaga marka waa inaad edit ku sameysaa waa wax ma gashanaya maxamed maayo weestan weesane okay xilliga dhalatay magaalada ku dhalatay kuwa kan iska buuxi Muqdisho laakiin inta markaa marayso kan 2 3 4 5 6 7 iska geli marka waxa gelisaa boosaaso dokumentiga ID national card gasho
انت مركز كشيت فضلا واحد سمي ساعة واحد سمي ساعة ما عاجا اي وانا نيست واحد وقرني ساعة انت مركز اسكول شوت كقا ما عاصر مر بس كقرني ساعة لكن فيرست نيم ككبلو الى بوساس او هوسيسا انت اسكول شوت كايسو صوبتو اه هدو هدي واحد كان خلقو غلانين اما كا خل دمانين حقت لو ويدين يا وحقتان وحقتان حقتان وانا اسكول شوت كايستا خلط بها هاتو لكن وين اسكرو شوت كهاي ستا او حق سحن اي تهاي هولو مركي الويديو حق تهادا وانا ببعون كده وكو دودي كده مركا دا اني انتا اي كنتو انتا العكا حير مطور لهذو نيهو اي دي كاغا ايسو ددو اي باسوير كاغا العك اي كاغا بيحي ويدو مركا انتا انو وكو لدودي يعني مركا هدا انتا هايسو وعدا انتا اد هايسو وكو ببعوحدو سحبا تابان ايسا مركا مرك صح تعبتو بس مرك انت هو انت اللي كله تعلنها مرك حب تعال وانا كود يا سنت هاي هل كان وانا اسك الى اسم نمبر نمبر واحد نمبر انت اسوي مهمة دو ان شركة ها دل كانوا اسك خرب بدينهين هاد ضد بدن بي كي حيران تهاي العاج مرك فضلا انت سمي هدا انت اس كود يا سنت هاي ولا عاج اكا حير متو ام واحد خلا كود عنين اكون كل سيدا هاد يقود يا سنت كود يا سنت حب تعال هاي ستو halka kuurti gara waxaan ku bixin lacagtaada wal soo celin kara lacagta waa laga saari kara wax hal qalama gali karaanin aad iyo aad buu mahadsantihiin fadlan muqaalka si degan u daawo si fiican u fahan hadii wan expect kaaga hubi hadii xogtaasu aysan halkaas lambar kaaga jiro edit profile ku waan buuxinay halka hadii lambar kaaga jiro fadlan ka bax mid cusub sameeyso xogtaana sawir ka qaado xogtaana hadii aan human sawir ka qaado sidaas ku sameeyso one expert kaaga aad iyo aad u mahadsan tahay wada shaqeyn wacan subscribe to like fadlan la dhaafin hadii aad cashar ka faa'iideysatay aad iyo aad u mahadsan